war maxaa kugu dhacay cadceedaad diiday bray cadceedna hayle tabay heeda jeel buu marayaayo jeel kaasba ka baabacayo subaxii markuu kaco lixda subaxnimona uu kici jiro lixda markuu kaco lixda subaxnimo ilaantinta uu baabacayo ilaahay baa igoogi inaana arag rasuulka ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam oo markii kugu dambeysay aad aragtay ina uu beeri gashto goor may ahayd walaale si xaqiiqa adigu noogu sheega beeri kama aha inta waa faaru labadan buu bixiyey labadan dhinac buu bixiyey marka sidaa buu iskugu soo celiyaa jeel buu mariya sidaas buu soo celiya nin waxa weeyaan ninkani tegey labada koona ayaa dhaadheer labada koona oo dhaadheer markaas labada koonu isweydaariyaa miya sidaa buu isugu celiya ha jeel ku mariyaa jeel la'aan ma baxo sidaa buu jeel intanoo dhan baa qoyan ma arag markuu youtube soo gala ma tiktok intanoo dhan cawlaanka qoyaan weeyaan waa dhasaabu ku ka qaado waa tintiisii weeyaan marka ilaahay baa kusoo khashifay walaasheediyeeg dulmigaygii baa kaasoo bixiyay dulmigii hablaha soomaaliyeed oo dhan baa kaasoo baxay naagtaadii hore dulmigaygii baa kaasoo baxay anigaa kaasoo baxay cid walba ayaa kaasoo baxay waa ku qanacsanahay waana ku faraxsanahay dulmigaygu inuu kaasoo baxo weliba macadcada dulmigaygu kusoo socdaa weli ilaahay uu ku arkayaa intaa inankaygii iga soo dheeraysaa tiryadaa iska socotay been baa sheegaysaa damba iisoo dirta halkan dantiina waa ku oofin waaye hadday qaado intan waxaa leeyahay youtube-ka idhigo lacagtaadii youtube-kii waa ka heshay waa dhan naagtaadii hore ayaa ku adeeganaysaa nolosheyda rag kula mida nolosheyda ma arag intay waxoogi naagtoodiis hore soo qaataan youtube-ka dhiganaya weli waa irabta waa idaadaawanaysaa weli waa iska kay daadaawanaysaa weli waa codkaygii baa dhegdhegaysanaysaa codkaygii hadalada waxaa la yidhi wixii la noco waa la tuuraa xitaa codkayga lama soo qaato laakiin adigu waa soo qaadqaadanaysaa weli maleeg adigu waa soo qaadqaadanaysaa weli waxaa hor dhiganaysaa youtubekaagi baa weli ku dhex jiraa oo youtubekaagi baa weli isoo dhiganaysaa weli weli waay aamudo ku raaxaysanaysaa codkayga aad baa ugu raaxaysanaysaa waa idhegaysanaysaa caadi macaan baa idhegaysanaysaa macaan hataa de nin raga noqon weydid maxaa kuu sameeyaa maatana bidaartii hatay ummaddii aragtay ana adduunka kuugu naceba ninkaasoo kale nolosheeda muku noqona adigana shosha midiga isoo geliyey adiga shosha midiga ibaray adaa reseau sociaux isoo geliyey adiga youtube bas i furay adiga youtube bas isoo geliyey adaa balaayo bas isoo geliyey ilaahay baana kugu xawlay maxamedow allah ayaa kugu xawlay ilaahay waxaa rabaa inuu dulmigaygu haddana kaasoo baxo weli ma cadcadda adigaa bartan ikeenay bartan adaa ikeenay soo maaha ani bartana ma aqoonin meel aad ku ciyaarid youtube allahaana ma jirin cid itaqaantana ma jirta ummaddaydaa soomaaliyeed ree jabuutigayga mooyaane wax ii dhaafsanaa ma jirin adiga ayaa meeshan ikeenay adiga ayaa iskeenay adiga ikeeno iguuri waa ka shaqaysanaynaa lacagtaana waanu haysanaynaa lacagta youtubekana waa ka shaqaysanaa hal dollarna kama arag allah laakiin dadkan waxba ma oga laakiin ilaahay ilaahay wax ka weyn ma jirto rasuulkaa kugu xidhay salaad walba aad tukadana waxaa dhahay ilaahay dulmigay kasoo saar ilaahay dulmigay kasoo laakiin dulmigii muxuu noqday kii u xumaa buu noqday madaxii foodii kii u xumaa ayuu dulmigii kaasoo saaray weliba waxaa yar waa easiye allah kuu beryana waxyaalo badan saa lagaaga soo daba dhigdhigo sidaa lagugu la tuso dulmiga aad tiraahdi maniira raali noqo yacafi maniira yacafiya hablihii soomaaliyeed caayi jirtay odhaa tiraahdi yacafiya walaalo hablaa la dhashay hablaa dhalay xaaskaygi yacafiya yacafiya hooyadaa maata dariiq ma mari karto walaashaa ma mari karto waa ka wala qarin jirtay hadda nin rag iska dhig gebi iska wala xiir mulululululuq adoo dhukuran bartaa noo soo fadhiiso ma fahamtay marka aniga waxba igama qaadisid inankaygay noqotay inankaygana waxba kama qaadisid blog baa tiray koton blog igeli naag waxaanahay passport weyn welcom beritadan baa soo bixi karaa beritadan laakiin ma soo baxayo waa soo nasanayaa nasasha u baahanahay saddex ishaafici markaa soo seexdo aa soo nasto kadib waa imaanayaa inankayga xoogna igama haysatid waxna igama haysatid ayaa kula soo tiliyey walaalahaa walaalkaa ismaaciil ayaa bartaa ku yidhi maniir ayadoo qaawan buu hayaa buskud amiiraay xale uu dhaartee haboon baa maqlaysee uu yidhi saddex sano lama hadal buu yidhi amiiraay saddex sano lama hadal buu yidhi waa taqaantaa inaana ninkaa la hadal buu yidhi aanu colnahay buu yidhi naya amiira saaxiib inaana fistidaa rabaa markaa inaa wuxuu yidhi saddex sano buu yidhi saddex sano habooraba beenba
والله وبالله وحش صح صح نكلم احد ما انا عقانبر عد بس انا كما عقانبري هي ما فهمتي مركز انا كم كلا اسكو كي صح حقوقيا وحي تيس دريته كا دريالا هرت عاديك انا اسماعيلو تادي دريال انا ما يجي حلي كي 10 كاغي سا ودور دور عيال دريال انا افكاغا دمب ما يدين كرتي انا كل نيك كل يا تي لا حل كرير كي نوردن وا محمد بوسكوت عاديك الا ما حل كرتي هو دا ما يلا حل كرتو ولا عشان ما يلا حل كرتو اد لا حل كرتي ما جرتو انا قاونا توي هينا حصور ديغا وكاسه حصور ديغا وكاسه حصور ديغو هو انا هو كوكاي دي منيراي ما قاوني حاس كان ماشي ما كاميرات ما يسدوا الدينين كورتا ما دعي راحه دايدو وكياو نولشي سموار واي دوشنو محو كياوي مركا حقوق ياغا ولا انك انا نيجي داي هدبا انيك ما توسع ولا محو كياوي وحا كلفه هذا وانا قدها وحا عيلتها اقطعتي وفقاتي وين دعده وحن كوي ولا شيء دي ما هي هي خد خد وايد بدرن تاع انا مسموت كاغي ما انا قد ما شو حو سو كرينا سؤالك هي موت كاغي كل موت كاغي كلينا يا دي انا احسن هي النفس بارك على جوغدنا انا غني كان اسك دعينايا نكن كلي نقت ولالكي اسماعيل ليراهو انا ولالوي وحايي قادسين ما جرتو adiga taadi daryeel inta aniga yahay la haysin anuu ninkana bas ka celinayee shaqo igu ma lihid taadi daryeel ka dhacaysid lacagtooda u celi aniga laakiin waxba iga ma qaadi kartid wax iga qaadi kartid ba iska yar ismaaciil adigana farahayga ka bax afkayna ka bax saaxib warani ma ku qabay ma i qabti aniga marka maxaaniga ii ka keenay aniga loofkayga sheekadeeda u daadawno saa igu duur iyadoo ana isagoo iyadoo qaawan ayuu hayaa iyadoo qaawan ayuu hayaa adigu waagi ma ka haysi iyagoo qaawan intaanid kayga ka sheekeynis adigoo saa lagu haysto ayuu maxaa buskud korkaaga bixi jiray uu kaa qajili jiray inuu ku agi maado markii shoosha midig lagu haystay uu oran jiray nay lama hadlayayga daa markaa wuxuu goo sheegaa aniga farahayga ka bax badaydana ka bax فريهي نور دم باهايا برتا با سو دغي دونا انيغو حبت حبت باو هيا فريين وها شيغو يورنا بين ما هو ولا اوكتي انوغ بو اسولا غرينسي محمد ني وخي قرين جيري مي هاينو ني وخو ها سدا وخو بو ايغو شيغي جيري ما فهمتي marka ani badayda ka bax oo kunki dollar aan kugu lahaa markii lagu baabay ee sixirka lagu haystay kunkiisina uu celi wali kugu leeyahay ani laakiin badayda ka bax ani farahayga ha soo gelina reerkiina ani farahayga ha gelina aniga ninkaan baa ila hadli kara bas ani ninkaan buu xinaga dhaxeeyaan ila inta dalayo kadib noloshayda maxamed way naga dhaxeyn doonta noloshayda ilaahay waxa uu maxad ila hadkan laba igu jirta hal way haya saddexba waa u haya tiri sanka taagaya wana ka adagahay maxamed ilaahay ka soki ma fahamtay marka aniga badada galo hawshaada gal iyo ciyaaladaada kulbad diriqida joogjooga ismaaciil oo ay kun karag kun kanaagood saa kuugu daldaleen raadso waxay aabo meel xun la raacbaleen aabiin ba meel xun ka raacdeen aabiin ba hooyadiisa u galay aniga afkayga dhiga afkayga ar hadla ar ar idambo ila hadasha ina jiri ninka kale tii ila hadli waa maxamed walaashaada madax yar bay noqotay bishaarana haatay mar dambe video dambe tiktok yadoo iga dhaxan la sahatay aragtay naagtaas way igu waalatay farahayga rabtaa maseer baa hayada intan ba mudmudo maxamed waxa kaga baabi jir ma ku sheegaa maxamed buskud ma ku sheegaa waxa kaga baabi jir ma ku sheegaa walaalo kugu soo diraya bishaaray kowde looqa ayaa kugu soo diraya waxa maxamed kaga baabi jir faraha nasabada baa was ar adigana iga hadal ar mar dambe iga maseer bani walaahay qareer bani walaahay ar mar dambe iga hadal garoob baa taysadayda afar baa lagu furay maxaa igu dhaanta saddexii baa lagu siiyay adiga maxaa igu dhaanta bishaare waxa igu dhaantid ii sheeg waxba igu ma dhaantid gaarigii uu kaa ceshaday uu ku iibiyey maxaa walaalkaabana ishan gaarigii kaa ceshaday maxaa igu dhaanta lix bilood waxa walaalka afkiisa ayuu igu yiri lix bilood isku may tegin waxaa lagu furay godol ayuu ila sameey waayey aniga ima caayi kartid nasabadaa bahaawa aniga cid ii caayasa inayna jirin oo saddex magoc ilaahaya dulmi baa iga wala gasheen gebigiinuba dulmi ayaa iga wala gasheen
لكن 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 حتى مرد بعضو تبتو كتير حتى إسو هذا القادد وإيقو والات أنيقى سدابا إيقو والات مسير باكو هاي قرار باكو هاي وإيقو والات مرد ببشار حتى مقعيق إسو هذا القادد يتبوري وكوكو